dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool iyo military-ga Soomaaliland iyo xogaga SSC ay maanta markala isku farasareen dowladka magaalada Laascaanood hubka aadka u culus ayaa hiraagisa laga maqlay guud ahaan magaaladaasi sidoo kale hay'adaha amniga ee Hargeysa ayaa kulan xasaasi ah ka heshay jamhuuriyadda ku sugan ama ka hawlgashay gacan libaaxa ayadoo hay'aduhu ay sheegeen in talaabo degdeg ah ay qaadi doonaan gabi ahaana ay soo afjari doonaan jamhuuriyaddaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay weeraro xoog garay qaadeen xoogag hubaysan oo argagixisa ayadoo halkaasii laga maqlay dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan hay'adaha amniga iyo xoogaga argagixisada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan gudaha barnaamijkeena ku dulmeereynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday dagaalada culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood ciidamada Soomaaliland ee u dhexeeya xoogaga SSC Gooni uu soo dhawow dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood waxaad moodaa Soomaaliland in ay dardar gelisay weerarka joogtada ee ka dhanka xoogaga SSC Soomaaliland aad hadda moodid inay weeraradu ay u eegiyeen kuwa ay ku doonayso inay markale Laascaanood ku harato hase yeeshee xoogaga SSC qudhow difaac adag ayay xidheen dagaalku maanta xaggee maraya xaggee xaalku seew yahay sidoo waa maadsan tahay dagaalka wuxuu galay maalintii labaad xaaladuna marka dambeysa way ka sii dareysa duqeyn ayaa maanta magaalada markale ka jirto iyo dagaal toos ah oo markaasi ka socdo dhanka maraaga iyo dhanka maxalliga bari ee magaalada Laascaanood xaaladu markaa waxay noqotay dagaal u joog shalay dhaawacyada iyo meedadka waxay gaarayeen ilaa 40 dhimasho ah ilaa 120 dhaawac ayaa la sheegay shalay labada dhinac inay jirtay ciidamo SSC ka goostay oo Soomaaliland u galayna way jireen oo ninka maxalliga mar hore kasoo goostay haddana dib u laabtay ayaa ciidamo 20 ee gaaray la goostay haddana mahad cabaasho u galay waa nin kasoo jeeda beesha dhulbahanta gaar ahaan jaamac siyaad marka dagaalkii sidii ayuu weli ku socdaa wararkan waxay sheegayaan inba marba marka ka dambeyso ay labada dhinac isku qalab qaadanayaan musubiixii laba maalin ka hor wuxuu sheegay in lasoo afjari doono dagaalka magaalada Laascaanood ciidamada Soomaaliland ay tegi doonaan yoocada ama garow sida warka u dhigay iyadoo dagaalkiina saas uu ku bilowday haddana dagaalku joogta ayuu noqday oo maalin walba iska socda hadda afar maalin oo xirid ah ayuu dagaalku socdaa inkastoo labadii maalin hore si qabow ku socday shalay iyo maanta dagaalku ka duwan yahay dagaaladii hore u jiray marka waxaa maleysa shida xaaladdu inay sii gubanayso dagaalkuna uu sii xoogaysanayo dagaalkan ciidanka Soomaaliland baa qaadaya mise SSC oo doonaysa gabi ahaanba inay goojacato gacanta ku riyaan maadaama maamulka SSC ay waayadii ugu dambeeyeyba ay wadeen olole ka dhanaa oo ilaahay waxaan ku qabsanaynaa goojacada Soomaaliland waqtiga laga saari lahaa ayaa la gaadhay mise go'aanka iyo weerarku waxa uu ka imanaya dhanka Soomaaliland oo SSC baa hadda khatar weyn wajahaysa dagaalka waxaa soo qaaday ciidamada maxalliga ah Soomaaliland maadaama SSC qaatuma ay dareemeen in dhaqaaq ciidamo aad u fara badan ay wadaan in halgankooda ugu dambeeya hub arursi ugu dambeeya ku jiraan ayay dareemeen marka waxay leeyihiin intaysan is arursan ama ay nagu xoogaysanan aan ka hortagaynaa marka Soomaaliland dagaalka toos u qaaday labadii afartii maalin la soo dhaafana ayada qaadaysay shalay iyo maantana ayada soo qaaday welina madaafiic magaalada Laascaanood ay ku hoobeensa SSC naftigooda waxay madaafiic u garaacayaan goojacadde dhimasho aad u fara badan oo waxa la sheegaya saraakiil ah inay soo kala gaartay labada dhinac haba u badnaada dhanka Soomaaliland la sheegay ilaa 9 sargaal oo talyaal ciidan iyo kuwan kornel isugu jira ay ku dhinteen xaaladdu marka waxay noqotay in dagaal u joog iyadoo ciidamada musubixin ay amar ku bixiyeen inay mar dhow qabsan doonaan magaalada Laascaanood marka haddaan u lacana dhanka ay Hargeysa ee waayad ugu dambeysay ba Hargeysa waxaa kasoo baxayay kulamo xasaasi ah oo looga hadlayay sidii gabi ahaanba jamhuuriyadda ku sugan gacan libaax loo soo afjari lahaa ciidamada Soomaaliland ay u qaadi lahaayeen weerar culus ayadoo ogsoon lahay in uu dagaal ka socdo Laascaanood oo mar kale ay dagaalada dib uga soo cusboonaadeen ma la iswaafajin karaa dagaalkan ay Soomaaliland ilaamisay gacan libaax iyo kan Laascaanood inay guud ahaan yihiin dagaalo dhammaantood isku meel ka amar qaada dhammaantood isku meel u wajahaysan oo Soomaaliland go'aankeeda ugu dambeeya qaatay u yahay sida waa sax go'aanka labada dhinacba waa sax wuxuu sheegay in xuduudihii ay Soomaaliland lahayd ee British maxaa loo yaqaano dhulka British loo yaqaano ay markaasi xaqiijin doonto inay gacanta ku dhigto xalay shir wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa waxaana go'aan ku gaaray saraakiisha ugu sarreysa ee maxalliga ah Soomaaliland ayagoo ku baaqay weliba ku dhawaaqay in dagaalka gacan libaax soo afjari doonaan jabhada ma isku soo ku jirtaan in la soo afmeero ay muhiim tahay dagaalka Laascaanoodna markaasi dhawrjibin ay u noqon karaan ama hadhow dhibaato kale ay kaga imaan karto marka waxay go'aan ku gaareen inay ugu dambeyn soo afjaraan jabhada gacan libaax musubixina wuxuu ku dhawaaqay had goorba in jabhadaas la soo afjaro ciidamo aad u fara badan ayaana loo diyaariyay oo booliiska
raadiyada iyo ciidamada kale magaalada la Hargeysa laga keenay ayagoo markaas buurta Sheekha isku arursanayaan xaaladu marka dambeysa ka sii dareysa ninka lagu magacaabo Foreign naftkiisa ciidamada aad u farabadan ay ku deersaday meesha ee gacan libaax iyo deegaanada ku dhow isagoo markaas howlgal farabadan halkaas ka sameeyay sheegayna hadda wax ka dambeeyo inaysan ciidamada Soomaaliland u soo dhawaan karin maal dhaweytana inay dileen ciidamo sodomeeyay gaar ay qaar dhaawacay dhimashada ugu jiray soo gaartay hadda wax ka dambeeyo wixii yimaado markaas uu dhamaan doonto marka dagaalka labada dhinac wasla socda musabbiixna dagaal lagu jil ayaa haysto qaabka wax u maareeyna ma garan karo sababto ah asaga hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Burco oo maalmihii la soo dhaafay olole uu ka waday doorashada sidoo dib ugu soo laaban lahaa isagoo markaas uu ciil qabeeno mar kale shacabka reer Soomaaliland iyo dadka reer Siibo inuu dhibaato kale uu u geysto ninka la shido musabbiix sida aan wada ogsoonnahayba waa madaxweyne waqtigiisu ka dhammaaday muddadan inuu dheereysta raba Soomaaliland dagaal baa ka socda shacabka reer Soomaaliland ee hadda gacanta musabbiix ku jira markii laga yimaado laascaanood iyo xisbiyada mucaaradka markasta waxay ku dhawaaqaan inuu muuse una mardama Soomaaliland sii xukumin ma laga yaaba ololaha uu musabbiix wado inuu gebi ahaanba Soomaaliland dow dheer ka sii tuuro musabbiixina uu welis adkeynayo oon ogsoonnahay inuu musharax yahay xisbigiisa musharax u ah inkastoo wareejiyey xilkii guddoomiyenimada dagaaladuna halkooda ka socdaan asaga muuse qorshihiisa waxaa ugu jira baalaysay siraha hoose ay sheegayaan dagaalka hoose oo doorashaduna inay dhacdo musabbiix horta dagaaladan oo faraha badan oo lagu hala galay wuxuu ugu talagalay inuu waqti ku dheereysto doorashada waqti ee dhacaysana lama yaqaan si rasmi ah isagoo markaas sheegay in xisaabta la soo hormari doono oo tan madaxweynaha dib loo dhigi doono markii ay soo saareen guddiga doorashooyinka go-aanka waxay sheegeen in 2024 November inay dhici doonto doorashada 13-keeda waa sanad iyo wax dheeraad kadib inay dhici doonto doorashada Soomaaliland taasoo weli aan la ogeyn marka wax xaqiiqa looma hayo waqtiga doorasho qabanaya musabbiixna lama oga dagaalkii weli wuu sii socdaa wuxuu rabaa marka in dagaalkan uu iska socdo Soomaaliland ay markaas burbur iyo dhibaato gasho ugu dambeyna asagu markaas asagu xilka ku soo laabto wixii soo haran inuu israaciyo muuse wuxuu ka naxay malahan waa nin dagaal ujoog ah waxaa lagu leeyahay waa nin dhigicab ah weligiis wuxuu ku dhex jira dagaal iyo in ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo waqtiga SNM ilaa iyo hadda hub iyo saanad iyo dagaal iyo awood sheegasho ayuu ku jiray inkastoo de madaxweyne oo dhowr marinta isku day noqon waayey markii dambena madaxweynenimada oo helana uu ka sii miisay halkii oo markaas weligiis ahaan jiray ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateen jiray muuse marka waqtiga madaxweyne isku sharaxay oo hadda uu soo sharaxay laakiin waqtiga doorashada la qabanayo ma 2 sano ama 3 sano lama oga inuu meesha iska fadhiya ayuu go-aankiisu yahay ninka la shido gonow aan kaga soo tagno waqooyiga Soomaaliya ama Soomaaliland goboladaas magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya habeenimada xaleed waxaa ka dhacay weerar xoogan oo qaadeen xoogag argagixisa waxaa la sheegay xoogagani inay weerarka qaraxyo iyo ciidamo hubaysan oo lug ahba soo galeen si ay ugu suurta gashay deegaano ka tirsan caasimadda in ay argagixiso hubaysan oo lugeynaysa ay soo weerarto dagaal iska hor imaadana ahayda amniga la gasho argagixisadani maxaa u fiday see laakiin caasimadda loo soo galay horta waa maasada shido nimankan la yiraahdo shabaabka waxaa meel bay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho dadka ku nool ayay ka mid yihiin shabaabka lama kala garan karo magaalada Muqdisho 3 milyan bar ayaa ku nool ayagaas ayayna ku dhex dhuumanayaan oo marwalba ay kusoo dhex dhuuntaan gaari ayay waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen shala subax waatii gaariga laga fashiliyey oo ifka xalan oo ku qarxay gaari ay qarxay fara badan soo saareen inkastoo dhimashadiisii dhaawaciso oo yaraa haddana xalay habeenimadii saq dhexe ayay gaari qarax kasoo buuxiyeen waxayna kulifteen saldhigga degmada Kaxda halkaasna waxaa uu ku dhexmaray dagaal toosa dhowr askari oo shabaab iyo ciidamada dowladda dagaal toosa ayaa dhexmaray xalay ilaa iyo xalay aroornimadii saaka aroornimada ayuu soo gaaray dagaalku sii xoogaystay hadda waxaa la leeyahay dhimasho iyo dhaawac ayaa jiro dadkuna hadda waxay kala gurayaan dhimashada iyo dhaawaci waxaa la sheegayaa in la'yahay taliyihii saldhigga maxaa la yidhaahdaa degmada Kaxda in nolol iyo geeri lagu la'yahay oo inuu cararay iyo inay dileen waxta meydkiisa xataa lama helin dadku waxay isweydiinayaan marka taliyaha meesha uu jiro arrintaas marka waxay keentay shabaabku inay marar dhumaalaysi si dhumaalaysi usoo galaan magaalada Muqdisho qaraxyo iyo dhibaatana ka geystaan halgan ayaa socda oo dagaal ayaa lagula jiraa ururka Al-Shabaab oo ku wajahan ceelbuur iyo galareer iyo deegaano kale taasoo markaasi ka dhigaysa shabaabku inay soo firxadaan islamarkaana magaalada Muqdisho ay dhibaato ka geystaan sababta marka dagaalka iyo qaraxyada u geysana waa arrintaasi waxaan rabaa inay niyad jabiyaan oo dowladda soo dib u maraan oo markaas halgan ka socda ay ka niyad jabiyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada hogaaminaya dagaalka inay markaasi dhahan gadaasheen ayaa xaaladdu jirtaa hore uma sii socon karna aan joojino marka shabaabku arrintoodu waa intaas laakiin de ciidamada dowladdu go-aan ay qaateen waxaan rabaa inaan soo afjaraan ururka Al-Shabaab maalmaha soo socda marba markas dambeysan waxay ku sii siqeen magaalada Ceelbuur oo hadda la sheegay inay 38 kilomitir u jiraan weliba laga yaabo maanta hadaan la gelin in berri la geli doono ninkii la shido shabaabkan meesha weerar gudaha Muqdisho ayaa laga soo abaabulay mise waa kuwo magaalada dureedkeeda ka yimid oo nimanka intaa dagaalamaya habeen dhan dagaalamaya
تلي أنور له إن جان كده نافذ دوتين إن خارجيين إن ميت كيس أي بقاتن أنور له إن حقيقي ماذا شاف سوى وده بدل إنك تعلم المصلحة نما كانت أرتا إن كحد الدقمة كحد وعمل كونر أو مجال ده إن دور كده أي مركز نما كان كي مثلا أي قال لغة أنا هو بس أنا أي دنك جزيرة كي من السوبر كشجيان لكن جاري قرا حسمه إن تلفون أي لغة جاي أو مجال ده جذه ده أي قر جاري خصوب حي جاري مركو قرا حسمه إن أي قال لغة أو هو بس أنا مركز إن درس كعدم الدولة دوتو سيدا صوت كيانة أسمه يعني وأركتاسي درس كأي قال وتي سول لغة ين مركي قرا حجاري أو كل عين أي قال مركز حافظ أي خصوب حين saas marka dagaalka ay u qaadeen inta badan dagaalka ay qaadeen waxa uu isticmaalan dariska ciidamada dawladda marka aad aragto shan nin ama afar nin isla socoto dariska dawladda wadato ciidamada dawladda kala kuma mashquulayaan ee dadka shacabkaana shaki kama qabaan sababtoo ah in nimankan ma aha niman ciidamada wato ma aha niman garad dheer ma aha calaamada lagu yaqaan shabaabka niman leh ma aha ayaga dhan raga jeega oo wada fiiqan in ciidamada dawladda dharkooda ayana wataan marka taas ayaa saashay la leeyahay dagaalka iyo in magaalada gudaha ku soo dhax dhuntaan mar walba waxa ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka dadka Soomaaliyeed dhibaatay waxa ka mid ah dariskaasi ay ciidamadu shabaabku ay helayaan taas oo markaasi awood u isticmaalaan ama ay rabaan in dagaal toos ay kula galaan ciidamada dawladda dhinaca shidoo